madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey deegaanka Kalasharka ee galbeedka magaalada Burco. Soo dhaweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay shacabka gobolka Toogdheer, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo madaxda gobolka kuwa degmada iyo xubno kale oo ka tirsan goliisa wasiirada oo horow sii joogay magaalada Burco. Intaa ka bacdi waxaan wax ka weydiinay soo dhaweynta madaxweynaha siday u arkaan maamulka gobolka Toogdheer iyo maamulka degmada, iyagoo madaxweynaha usoo dhaweeyey si kal iyo laaba. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa ururadii bulshada sida salaadiinta, boqorada, ugaasyada, dhallinyarada, iyo wasiiradii, xildhibaanadii, madaxdii hay-adaha madax bannaan, xoogii shaqaalaha dowladda oo aan u kala hadhin ayaa dhammaan halkan diyaar ku ah. Waxay diyaar u yihiin si ay u soo dhaweeyaan madaxweynahoodii qaranka oo kormeer ku imanaya gobolka Toogdheer si xoogaa lagu noqdo waxyaabaha ka jira ee mataqaana ay tabanayaan dadku. Waxaan bacadkaa u taagannahay annaga iyo reer Toogdheer oo saaka mucaaradii muxaafitoona aan kala lahayn inaanu soo dhaweyno madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, saaka halkan ummaddaadii baa kuu tuban, dadweynihii ku doortay iyo kuwii aan ku dooranba saaka way ku soo dhaweynaya. Ku soo dhawow degmada Burco, gobolka Toogdheer ku soo dhawow. Waxaa lagugu soo dhaweynayaa si aan hore loo arag oo loo maqal baa lagu soo dhaweynayaa. Diyaar baan ku nahay, qalbigaa ku salaamay madaxweyne, soo dhawow. Anigu kamayar ahaan farxad gaara way saaka ii tahay. Waxaan ka qalin jabinayaa saaka jaamacadda Burco, kulliyadda shareecada iyo qaanuunka. Waxaan saaka qaadanayaa digrigeygii labaad ee master degree, anigu hore uga qalin jabiyey jaamacadda Najaax oo ka qaatay digrigeyga labaad ee masterta. Madaxweynaha qarankan maanta kusoo dhaweynaynaa magaaladii Burco kusoo dhawow baan leenahay farxad weyn bay noo tahay. Waa galo farxaday saaxiibkay gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Muraad, waa saaka koofiyadiisa aragtaan oo qalinjintiisi labaad qaadanaya. Waxaan filayaa inaan magaalo ka horeysa aanu jirin ama gobol ka horeeya aanu jirin xagga soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad baanu dadweynaha kasoo qayb galaynaa, aanu u hambalyeynaynaa dhammaantoodba anagoo shacabka ka mid a gobolkan. Bacdi madaxweyne Muuse Biixi ayaa salaan la dhex qaaday dhammaan cuqaashii iyo waxgaradkii dhallinyaradii sida weyn u soo dhaweysay madaxweynaha, isagoo markii dambe u mahad celiyay soo dhaweynta uu kala kulmay gebi ahaanba shacabka magaalada Burco oo wada socda. Waxaana madaxweynaha hadalladiisii ka mid ahaa isagoo dhammaan u mahad celiyey dadkii soo dhaweeyey. Waxaa ka mid ah madaxweynaha waqti kooban oo maxamed cabdulaahi guuleed maxamed baraar wararka gobolnimo Burco.